السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته صاحب دقيمة هي قدر انت مدن اسيدة توسكا انا قلت سعودة برتا دقل كميديا اسكو سوى نقض ونكسن وحي سبدا ورجين يا ادقو عفمات غبا ان اد مركا لحلقا كسوى اللابطي صاحب يال وحندوننا ان هلقا ادين كلو وداقنا حق علوس وان مركا كهل لي واكما عدة كدن بيسي ديلكا حل بانت امنا محاد حل لغن كلا سعوتا سراكيش الله صوبان ديگا ان اي مركا كدن بيين ديلكا اي حل بانت داسي محاس كلا سعوتا حل لغن ان لغو كلا قبتاي مغالو ينكا بلدويني اي وليبا مقدشو حق علوس ايان دونيا ان هلكن كولو وداغو الى جوك لما يسمو وقالكا لايك سار مركا كوكوه الرئيسو لايك تم وقالكا وحان كدونيا كنتون كن او لايغا هالكا شيرغرين تانا انكا دوني يو بقول كن او شيرغرين اهي صاحب يال ماانتا وحالا جوغا مركي حلقي اما مركا انتا بدن غعانتا لغو صوتيقي لها عدوال با او دنبي او جيساتا قوف كالي او ان وحبا غلفسان محاسا حلقان كلا سعوتا سرقالكا كدن بيي ديلكا حلبانا داسي يا فودودي يي يا حلقان مركا كشاقي يي لعاق انتا ان لايك اياكو بحضا ان حلبانا داسي لديلو xogihii ugu dambeeyay ayaan ku siinayaa daawade hadii aad daneeyso in aad warbixintan wax ka ogaato ila joog oo dhameeyso muqaalkan waxaa magaalada Baladweyne oo ah xarunta gobolka Hiiraan sidoo kale ah xarunta ganacsiga ee maamulka Hirshabeelle waxaa lagu qabtay saraakiil oo markaa ka tirsan ciidanka loo yaqaan Duufaan oo iyagu markaas maalmihii ugu dambeeyay baaritaan lagu hayay halka saraakiishaasi marka gacanta lagu dhigay iyagu ay cadeeyeen xog culus oo marka ku saabsan cidda kale ee marka kala shaqeysay oo lagu qabtay xarunta Maama Khadija ama Habar Khadija ee nabasugida qaranka ay ku shaqeyso waxaa marka la sheegay in saraakiishan iyaga oo fulinaya amar culus oo marka xilliga xilibanada lagu bartilmaameysanayay iyadoo marka u doodeysay kiiska igraan tahliil oo isagu marka muddo sanad ah jirsaday kiiskaasi ilaa iyo haddana aan waxba marka laga qabanin marka laga reebo cidda lagu tuhmayo oo xilligan baaritaano kala duwan ay ku socdaan markan waxaa xilligan saraakiisha la soo wariyay in guud ahaanba iyagu ay marka qalqal amni oo ay marka dareemayaan sida laga soo xigtay dhinacyo kala duwan waxaa marka ay xilligan dhinacyo kala duwan ay xaqiijiyeen in saraakiishaasi gacanta lagu dhigay kadib markii magaalada Baladweyne xubno sirdoona ugu diray agaasimaha cusub ee hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad oo isagu wajigiisa ugu horeeya ee qorshaha shaqadiisaba ka dhigay laba kiis oo ah kiiska Ikraan iyo sidoo kale kiiska xildhibaanad aamina oo ah laba kiis oo isa saaran waxaa marka la soo xigtay in guud ahaanba dhinacyo kala duwan ay iyagu ku doodeen guud ahaan sida marka ay laga yeelayo kiiskan iyo weliba xogo qoraallo u badan oo dukumenti ahi oo kiisaskaasi ee isa saaran kan xildhibaanad aamina xilligan markaa gacanta lagu dhigay saraakiishan lagu qabtay magaalada Baladweyne gaar ahaan xarunta tariska ee Lamagalaay oo maalmihii dambe baaritaano xoogan ay ka socdeen ayaa la soo wariyay in marka magaalada Muqdisho maalinka barita ahi la keen doono sida xog cadeymo wadato ay xaqiijinayaan arrinkan waxaa la sheegay in uu Mahad Maxamed Salaad kala shaqeeyey taliyaha ee dabagalka ee NISA Cabdullaahi Daahir Cabdullaahi Dheere ninka loo yaqaano oo isagu xilligan marka loo isticmaalayo kiisas walba oo hay'adda 5 sano ee barka aynu kasoo gudubnay lagu tuhmayay in ay geysatay inuu isagu xilligan markaa fududaynayo kiiskaasi waxaa markaa la soo wariyay in guud ahaanba xilligan dhinacyo kala duwan ay xaqiijiyeen in arrinkan ay u baahan tahay in si qoto dheer ah markaa baaritaano kala duwan markaa loogu sameeyo lama yaqaan halka ay saldhigan doonto magaalada Muqdisho marka la keeno ayay wax kala caddaan doonaan ayay leeyihiin dhinacyo kala duwan oo aan xiriiro kala duwan la sameynay agaasimaha cusub ee hay'adda NISA ma uusan bixin faahfaahin intaasi dheeraad ah sida ay xoguhu tilmaamayaan muuqaalka noo sii sheergaray haddaba su'aasha aan doonayo inaan halkan kuula wadaago waxay tahay marba haddii saraakiishaasi lagu tuhmayo ama kiiska xildhibaanad aamina ku eedaysan maxaad isleedahay xilligan waxa lagu xukumi doono ma sabab ma u noqon doonaan iyaga
in saraakiil kale oo Muqdisho ku sugan gacanta lagu dhigo. Muuqaalka sii sheergaray tan iyo kulan dambe nabadgelyo.